Wasiirka Wasaaradda Biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore ayaa maanta kulan la yeeshay guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Soomaaliland. Kulankaasi oo saacad qaatay warbaahintuna dibad joog ka ahayd markii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay Wasiirka Wasaaradda Biyaha Saleeban Cali Koore iyo afhayeenka guddiga joogtada ah ee Golahaasi Saciid Artan. Waxana hadalladoodii ka mid ahaa waxay wasiirka waan kulanay wasiirka runtii ahaa deni golaha hore ku tirsanaa jiraa diyaad xoogaa lagu ah wuxuu la siiyay warbixin waafiya oo ku saabsan xaaladda biyaha ee dalka halka ay marayaan iyo de warbixintaas oo runtii aad iyo aad ugu qaacanay waa hadii warbixin waafiya dabadna waxa weeye si wanaagsan baarkaas oo ugu dhamaaday de hawshaasina waa hawshii guddiga joogtada oo lahayd weeyaan waana wasiirka oo ku mahadsan kulan ka wala qaatay midan uu sii dhawaa aad iyo aad mafhuum aad dhalin waxaan runaa inaan biyuhu ay kaalin muhiim ah u jiraan nolosha bini'aadamka oo sidii ilaahay uu yiri wax kasta biyaha ku noolaynay in biyuhu ay yihiin baahi noole kasta u baahan yahay dadka kaliya maanta waxaanuna isleenahay wixii awooddiina ka wasaarad ahaan annagoo la kaashanayna qaranka guud ahaan xukuumadda qolayaasha qaranka iyo dhammaan dadka shaqada ku leh biyaha biyaha cid waliba waa danaysaa cid waliba waa danaysaa danaynta biyaha la danaynayaa ma aha sababtoo noloshiba ku xidhan noloshii ayaa ku xidhan markaa biyuhu waa wax ummadda iyo noolaha ku nool dalka soomaaliland oo dhan ka dhexeeya meel fiican iyo warbixin fiican iyo su-aalo fiican iyo isafgarasho maadaama aan aniga udhay halkan dhowr iyo toban sannadood ka hor joogay dhowr toban sannadood aan ka mid ahaa golaha ama labiyo toban sano aan ka mid ahaa golaha wakiilada waan garan karayaa oo dastuuriyan weeye in aan imaado halkan su-aal kastoo ay weydiiyaan inaan ka jawaaban waa dastuur awooddii golaha wakiilada weeye sababahaan u imidna meesha si fiicanna waanu isu wareysanay xogogaalnimo fiican baanu kala helay dhammaan dadka reer soomaaliland anagoo faa'iidaysanaya waxaan leeyahay biyaha la qabsado dowladda gacanteeda ayaan laga sugin in biyo la qabsado waxaa ugu daran dadka majaroorka hadda magaalada hargeysa maalintii dhoweyd biyaha dadka dumiye dadka qaata waa biyaha daaraha korkooda ka soo dhacay hadday tahay dhismayaasha dowladda leedahay iyo kuwa privatekaaba waxaa idiin soo jeedinayaa inaad samaysataan majaroorio biyaha aad goosataan oo aad taangiyo samaysataan ama kuwa dhulka korkiisa la dhigto ha noqdo ama kuwa dhulka hoostiisa laga qodo weli wakiilada oo hadda way maqlayaan guddiga joogtada way maqlayaan dhibta ugu badan ee ummaddan reer soomaaliland haysa waxaa ka mid a inaan dadku aqbalsanayn inay biyaha ama kaydsadaan hadday roob tahay iyo hadday biyaha tuubada tahay tusaale haddaan idin siiyo gebile iyo burco haddaan idinka siiyo gebile iyo burco dhowr jeerna t v-gan hore waayo waxay rabaan in matoorku daarnaado 24 saacadood oo ay matoorkaa biyaha ka soo baxaya ku cabaan reerku waxaanu si walaalnimaa iyo helnimaa iyo aqoona idinku sheegaynaa inaad samaysataan kayd biyood dhammaan dadka ku nool gibili iyo dadka ku nool burco matoorku wuu nasanayaa naaftaduna waa yaraanaysaa biyuhuna waa jabnaanaya haddii aad kayd samaysataan reerku wuxuu rabaa malgacadda hadduu dhaqayo in malgacadda matoorku u dahraado meeshii ay ka dhisan lahaayeen ka dhigan lahaayeen taangii 10 foosto qaada ama 15 foosto qaada oo haddii xitaa matoorka cilada ku timaado 3 maalmood reer ku biyo haysta haddii kale waxay rabaan in malgacadda marka la xalayo uu biyaha matoorka ka soo baxaya ku xala waxaan walaalayaan idin leeyahay dhowaan walaha wakiiladuna waanu wada joognaa waxaanu haddii kale yeeli doonaa tallaabo ah inaanu qiimo kheyraad caadiya ku soo rogno oo dadku ay ka hadlaan sababtoo ah matoorkii naaftada ku baxaysa ee 12 saacadood ma awoodi karo dhiigbax bay ku tahay qofkii hay-addii wakaaladii marka ay matoorku intaa shidnaado wax alla wixii laga ururiyey shidaal unbaa dib loogu qaata ninkii baa shaqaalihii mushaahar wuxuu u siiyey waayo matoorkii baa wax dayactir dib loogu sameeyey waaye marka ma dadkaa dhibta wada mise dad mise
dadkii shaqeynayay ayaa dhibtooda waxaa dhibtooda dadkii loo shaqeynayay ee biyaha cabay. Anoo fikraddan uga faa'iideysanaya maanta waliba guddoomiyuhuna inuu kelmad yidhaahdo waa jecla walaalayaal, waxaan idin leeyahay samaystaa meelaad biyaha ku shubataan oo ku sayf garaysaan, hadday tahay mid ka socoto tuubada iyo hadday mid cirka ka socoto, sidaasaa wax inuu ku hagaagayo dhammaantii. biyaha hoose ee ceelasha laga qodo dastuurku wuxuu sheegayaa in dalku wada leeyahay wixii 2 mitir ka hoose. Qofka biyaha hoose la soo baxaya waa inuu ogolaansho ka helaa wasaaradda iyo qaranka. Qofku hadduu biyaha sare qabsanayo ciduu ogolaansho uga baahan yahay ma jirto. waxaan leeyahay war biyaha qabsada hadday tahay mid magaalooyinka iyo midka bannaan dowlad ahaanna wixii aanu mashaariic badan baanu wadnaa marka loo eego awoodda wasaaradda iyo inta nala shaqaysa inaanu biyaha sare qabanno waanu doonayna. Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.